waxaan rabnaa bulshadu inay ogaato waxa jira iyo cadowga xogta laga hayo iyo maleega ay maleegayaan xogta ay booliisku hayaan iyo sirdoonadu inay qaybo ka mid ah la wadaagaan bulshada si ay dalka ugu feejignaadaan iyo bulshada inteeda kale kow waxaa la socotaaneen argagixisadu inay maleegayaan qaraxyo ismiidaabin iyo wax la mid ah falalka guracan taalaaligeed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inay bulshadu ogaato cadowgu dhagarta uu leeyahay waxaa la socotaan cadowgu inuu isku dayayo inuu qalqal geliyo nabadgelyada nafta bini'aadanka hantida dadweynaha isu socodka iyo isdhexmarka bulshada taalaaligeed waxaan u baahannahay inay gacmaha is wada qabsanno meel uga soo wada jeensanno iska ilaalino cadowga xogta la helayo inay bulshadu la socoto weeye taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka madaxdii dhexe dhammaan ay hortiina yimaadaan xogtan aynu siino saa la socotaan falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada culimada nabadoonnada waxgaradka ganacsatada inta waxhaysata inta caqligu uu jiro oo dadka wax u sheegi karta taa maxaynu kaga bixi karaa maxaynu iskaga celin karaa qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye taa laaligeed marka waxay keenaysaa gurigaad degan tahay dariskaaga gaarigaaga kan kiraynaya inuu og yahay xogta weeye taasaynu markaas ka duuli karaa waxaa laga soo qaadayaa dhallinyaro aysan iyagu dhalin iyagu wax ku lahayn cidlo ka soo kaxeeyeen ayay qarax ku soo xirayaan oo guryaha gelinayaan oo waddada dhigayaan oo jidka marinayaan taa maxaynu kaga badbaadi karaa marka waxaynu kaga badbaadi karaa qof waliba inuu og yahay qofka gurigiisa degaya kan gaariga uu ka kiraysanayo meesha uu ku rogayo arrintaas muhiim weeye maxaan sugaynaa shiikhii ugu dambeeyey waa garanaysaan sheekh cabdinaasir dadku xaqa u sheegayey ummaddu u iftiiminayey yaa beri lagu soo sodaa marka kuwa noolnool weeye dadka dhintay lagama talinayo maanta inta nool laga taliyo weeye waxaa la doonayaa hooyadu inay kacdo ganacsaduhu kaco nabadoonku kaco gaariga ninka wataa kaco kan taraagiskaa kaco nin waliba uu meel iska taago weeye maxaynu sugaynaa marka ma waxaan sugaynaa in caasimada layna ku soo dhaadhaco miyay sugaynaa ma sugi karro ma sugi karro waxaa layna ka rabaa inaa fadhiga ka kacdaan baa la rabaa ganacsi ma jirayo salaadi ma jirayso isu socod ma jirayo markay dhintaaniin dadka waxgalka ah markay dhintaan oo wax garanaya oo ummadda wax u sheegaya oo dadka kala qabanaya ma suuragelayso taas waxaan leeyahay bulshada gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda hooyooyinka nabadoonnada ganacsatada dadka suuqa jooga inay indhahooda furayin baan rabnaa qof kastoo ay wax ka gadayaan midka soo raacaya midka guriga degaya habeen barka midka soconaya xilliga aan bulshadu socon oo hurudo inay soo sheegaan baa la rabaa inay booliiska u soo ribood garayaan baa la rabaa inaysan qarsan baa la rabaa gobolka waxa lagu yiqiin dad dhiiran oo ordaya oo sheegaya xagee bay aadeen ma maqan yihiin ha laga kaco fadhiga ha laga kaco suuragal maaha mid talo ha laga kaco fadhiga indhaha hala furo ma sugayno inay dadka ciyaamta waxgalka ayna ka dhintaan ma sugayno rumayni sheegaya ma sugayno waxaan sugaynaa inaan iska qabanno laba wiilo xunxuna iyo mid la soo diray iyo mid gaari wax ku dhajinaya magaaladeena suuragal maaha inay soo dhex galaan qof kastoo soconaya qof uu agmaraya ama meherad buu wax ka gadanaya ama mid buu degan yahay waa inaan iska qaban karaa wey waa inay iska qaban karaa wey suuragal maaha wax kale wiil xuna oo hilifa oo aan micno lahayn oo booliiska saldhiga jooga markaad tidhaahdo waa kan uu qaban karo inaad intaad ka sii jeensato wax sheegi weedaa suuragal maaha waxaan rabnaa wax kasta oo jira inaynu wada soconno oo isla ognahay waa la socotaan magaalada khamradii waa ka goday ma joogto derbi laguma dhaco khamrad laguma cabo maxaynoo haray marka weeye argixisadaas aynu ka saari lahayn weeye inaysan isku soo dayin inay magaalada soo galaan baynu ka talagelaynaa nin kastoo beeraha jooga mid kasta oo bannaanka jooga say tahay inuu soo gudbiyaa la rabaa baadiyaha midka jooga inuu soo gudbiyaa la rabaa qof kastoo baadiyaha jooga magaalada soo aadaya cayaantiisii baa joogta maaha inuu qariyo jidka ku soo arko kuwa baabuurta kiraysanaya waxaan leeyahay baabuurtiina waxaa ka kiraynaysaa waa inaa ogtiin dalka dhib ha u soo qaadinina ha keeninina dhibaato ha keeninina magaalada ha u soo horseedinina ha u qarina kuwa waxa leeyahay gaariga intay gadaal ka geliyaan waxay dhahayaan cid ma sida alaab baa sida isagoo balaayo wada yaa suuragal maaha
jirkaaga ceerin ha u qarin dalkaaga iyo dadkaagana ceerin ha u qarin wey yaa runtayna u sheegno wey waxaan leeyahay hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka ganacsatada saacad kasta annaga diyaar waxaan in albaabkayagu inii furan yahay inaan shaqayno waxaa jira howlgallo habeenadan lagu xaqiijinayo amniga oo guri kasta guri loo gelayay oo meel kasta la marayay oo jid kasta la marayay waxaa la xaqiijinayaa dadka bulshada nabadgelyadooda iyo ammaankooda iyo hantidooda wey taana waxaan rabnaa inaad haddii ciidan howlgalo waxaa dhici karta inay wax dhacaan ama qof uu iska dhibsado ama qof waxa weeye u dulqaadan waayo wax kale maaha waxaa la xaqiijinaya waa amniga iyo nabadgelyada iyo qofka bini aadanka waxa weeye noloshiisa weeye ha loo dulqaato waxa weeye ciidamada ha lala shaqeeyo booliiska gaar ahaan magaalooyinka ka shaqaynaya oo caasimadda ka shaqaynaya bulshada gobolka Nugaal ku nool waxaan ka codsanayaa inay gacan naga siiyaan oo nala shaqeeyaan oo na tilmaamaan oo jidkana mariyaan diyaar annaguna waxaan u nahay saacad kasta inaan shaqaynaan diyaar u nahay